سياسي محمد علي محمد او كميدا حزبك معارضك هاي وطني ayaa dhaliilay siyaasadda madaxweyne uu ku hagaayo dalka sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Cirro uu ka oleyn doono deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliland isla markaana uu halkaas fadhiisan doono ugu dambeyn waxa uu ka hadlay sharciiga lagu karleebayo urur siyaasadda TV ga bulsho iyo saxfiinta iga duubaysaba ee wa salaamaya waxa aanu arkaa xaalad xasaasi ah ayuu dalku galay oo siyaasadeed aad iyo aad ay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliland ay u kacsan tahay imka ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay dariiqa tooska ah inagu rido ayaan ka baryayaa ilaahay waxa jira horta niyo dalku de sharci buu leeyahay waxaadna moodaa sharcigii dalka in ay qoladan xukuumadda ee gacanta ku haysa ama ururada ama sharciga deegaanka ee taladii dalka gacanta ku haysa waxaad moodaa in aanay sharciga gabigiisaba ku dhaqmayne ay oranayso in wixii ay aqligooda ka keenaan ay ku dhaqmayaan ayaa meeshka horta ka muuqda sharcigana marka halka ku soo dhawaado oo aan cadeeyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland horena waan u sheegay saddex doorasho ayaa ku qoran oo kaliya saddex doorasho doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka iyo doorashada golaha deegaanka oo ururada siyaasaduna ay ku lifaaqnaan jireen marka sharcigani waxa la lumiyay markii ururada la yiri doorasho toosan bay gelayaan xeerkii doorashada tooska ahaa ay ururadu ku geli lahaayeen ururada Soomaaliland ee siyaasadda ee imika la leeyahay madaxtaabashaanu ku kala saarnay kategori ma laha kategorigu waxa weeye waxay ahayd markii la kala saaray ururada ururadu waxay sameynayeen marba qof bay u buuxinayeen dadka waxa laga yaabaa in laba kun oo qofi ay dalka oo dhan wareegayeen oo marba ay mid u buuxinayeen sababtoo ah wixii lagu kala saari lahaa meesha may uul waxa lay sheegayay urur intuu meel luuqa geliyay kuyuu dadku inta xagga ka baxaan xaggaa ka soo gelayeen oo uu soo la tirinaya haddana uu soo gelay meel buu xagga ka baxayaa xagga dambu ka soo gelayaa qofkiiba toban jeer la tirinaya baa dadku ii sheegeen anigu maan arkayn laakiin arrin aad iyo aad u liidato oo buur ah ayay ahayd qaabka madaxtaabashada waayo waa aniga hadda ku cadeynayaa kategori ayaa loo samayn lahaa kaararkiisa iyo sawirkiisa inta qofka laga qaado ayaa sefer la gelin lahaa qofkaasi markaa waa qofka u soo baxay oo la og yahay sidaasaana lagu kala saari lahaa siyaas maxamedow marka waxaad leedahay wixii nin walba wixii si bas buu ku sito gobolku doonuu ka dejinayay mise waxaad leedahay laba kun oo qof oo misday unbuu kuwa kale u wareejinayay labadan arrimood aad sheegayso labaduba waa laba dhacay halka kan waxaan kula kulmay maalin maalmaha ka mid a oo maalmihii boorame ay ku maqnaayeen nin ururada ka mid ah oo dad guraya anigaa arkay gawaadhi baa lagu guray markaa boorti balna way ahaayeeno qaar iska sitay dadkoodana waa jireen ururada qaar sidaa taa aan kuu sheegay aan tusaalaha bixiyeyna way jireen marka mid aad u liidata oo madaxtaabashada in la sheegaya kategori may lahayn arrin aad u liidata bay ahayd siyaasi maxamedow siyaasadda uu dalka ku hagayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sidee kula muuqataa adiga siyaasadda Muuse Biixi waa tan maanta waxay ku jirtaa aad iyo aad bay arrinta u adag tahay xisbiga aan ka tirsanahay xisbiga wadani la yiraahdo waa xisbi aad iyo aad u xoog badan ceergaabo waa arkayseen maantana waa kabarco maraya ciiddaa dhaqaaqaysa xisbigaa ciiddu dhaqaaqayso iyo labada kun boorti balka ah aan kuu sheegayay ururada ah siyaasadda Muuse waa ta kule ururka iminka soo kacay ee labada
labada kun gaadiidka lagu sitay shandada lagu sito iyo xisbiga aad arkaysay ciidu dhaqaaqaysad ceer gaaba arkaysad burca aragto ayaa madaxweynaha u wada tartamaya horta siyaasada muuse waa ninka waxa sameynaya waxaasina wax suuro galaya oo sharciga uu inaga yeeli karayo nin maanta soo kacay iyo ninkii 2017kii ilaa maanta Soomaaliland saaw daba yaacayso ayaa madaxweyne u tartamaya siyaasada muuse anigu waxaan ka baqayaa in ay ina dumiso Soomaaliland waxaan u baqayaa anigu siyaasi baan ahay waan arkaa sida wuxuu socdaan xisbigeyga xoogiisan arkaa muuse siyaasadiisa oo aad u buur ana waan arkaa waa buur aad iyo aad bay u liidataa iska horkeen baad moodaa tanaasul ma laha aad bay muuse marka loo eego madaxweynayaashii hore Soomaaliland soo maray madaxweyne Ziiraanyo kale isagoo teermkiisii labaad leh ayuu iskaga tegey oo yidhi markii lagu buuqay oo isaga iyo ay rag la mid ah iyo beeshiisu markay Ziiraanyo ku buuqeen ayuu teermkiisii labaad iskaga tegey waxa u fiicnaan lahayd oo aan kula talin lahaa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maanta dalka ka talinaya inuu sidii Ziiraanyo uu ka tago uu yiraahdo aniguna waan ka tanaasulayaa shantiisii sano way dhammaatay waxaan u maleeyaa lix cashaa u haray lixdaa casho waxaan ahayna xisbiga aan anigu ka tirsanahay aad arkaysaan xooggiisu mid yeelaya maaha hanjabaado badan baad soo dirteen markaad tihiin xisbiga wadani oo aad u dirasaan maalinta 13 November awood badanna waad sheeganaysaan dalkana dhibaatooyin fara badan buu soo maray ma dalkaad burbur ku celinaysaan markaasi oo aad ka dhigaysaan mid sidii waqtigii asnam ay dalka qabsatay siduu ahaa oo kaleeto inuu noqdo oo dagaalada ogaysaan mise qorshe kale siyaasadeed ayaa wataan 13 November siyaasaddu waxay leedahay qaabo bay leedahay waa bayjij siyaasadda ayada ka mid ah umbaanu idin furi doonaa siyaasaddu bayjij bay leedahay bayjijkeeda bayj ka mid ah ayaanu idin furi doonaa anagu siidi baanu sidanay marna qori maanaan sidan ninka na hoggaaminayaana nin xirfad dagaal leh maaha dagaaladii sokeeyana mu gelin oo maaha nin dagaal looga baqi karo dagaalka cidda ridi karta waa la garanayaa wariye dagaalka cidda ridi karta ee dagaalka taqaana waa la garanayaa waa ninkan waa ninkaa siidhiga sitay siidhiga reer galbeedka ayuu doonayaa inuu kursiga ku fuulo ee maaha nin dagaalamaya ciro ugu dambeyn xisbiga wadani aad baad u faanisay xisbi awood leh oo wadankii oo dhan wadana waad ka dhigtay dalkiina maalintii dhowey toole aad soo baxdeen aad isku soo bixina magaalada caasimadda Soomaaliland Hargeysa niyo Hargeysa oo keliya kaga mudaharaadaysay awoodiina maxay magaalada caasimadda Soomaaliland Hargeysa oo dhan wada gaadhi weyd aanu u tuurayna horta dalka laakiin mid baan kuu sheegayaa wuxuu yidhi waaba la isarkay waan la isaqoon waaba la isarkay waan la isaqoon imika wuxuu ku soo wajahan yahay Hargeysa daamaheeda oo dhan annaga oo isku kaayo mid shacabka Soomaaliland run baan kuu sheegayaa xisbiga wadani waa isugu mid shacabka Soomaaliland annagu daama ma kala leh xisbigaas waxaad arki doontaa ciro oo daanta madaxweynuhu ka soo jeedo fadhiya daantaasu ka ololeynayaa fadhiisanayaaba ma garatay waxaana dhici doontaa awooddayadana waanu muujin doonaa markii horena waxaanu xilli adag baa lagu jiray dadkaanu u turaynay tijaabay naga ahayd waanu soo saari karaynay daamahoo dhan khasaarahaanu ka yaraynaynay shacabka Soomaaliland ilaa taageerayaasheedii Mukhtaar Nuux Ibraahim Bulsha TV Hargeysa.